ma jeerteen. Waa mid ka mid ah qabiilada ugu waaweyn Soomaaliya ee dega waqooyi bari ee dalka Soomaaliya. Beesha Majeerteen waxaa lagu yaqaanaa taariikh fac weyn, waxa ayna degaan gobollada kala ah Bari, Nugaal iyo sidoo kaleeta qaybo ka mid ah Mudug. Laga soo bilaabo Bandarsiyaade ilaa laga gaaro Garacad, beesha aad ayay u degaan, waxa ayna ku leeyihiin hanti fara badan. Sidoo kale, beeshan waxa ay degtaa qaybo ka mid ah Koonfurta oo ay ku jirto magaalada Kismaayo. Dhanka Itoobiyana waxa ay ka degaan gobolka la yiraahdo Soomaali Galbeed, gaar ahaan Hawd. Beesha Majeerteen waxa ay kaalin weyn ka soo qaadatay xurnimo u dagaalankii dalka Soomaaliya iyo sidoo kale taba hoggaankii dalka Soomaaliya ee xurnimada markii la helay kadib daawade. Haddii aad ka hesho barnaamijyada aynu ugu hadalno taariikhaha beelaha Soomaaliyeed, fadlan like saar, mahadsanid. Walow aysan jirin taariikh rasmi ah oo beelaha Soomaaliyeed oo idin laga hayo, haddana waxaa jira bugaag dad Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeta beesha caalamka ay qoreen oo weliba looga hadla qabiilada Soomaaliyeed. Barnaamijkeenna maantana waxa aan ka soo qaadannay buugga la yidhaahda World Punk. Haddii aynu ku bilaabanno abtirka guud ee Daarood, Sheekh Daarood waxa uu dhalay Mariixaan, Kablalax iyo Harti. Harti ayaa waxa uu sii kala baxaa Dhulbaante, Dishiishe, Warsangeli iyo Majeerteen. Majeerteen waxa uu kala baxaa Wabeeneeye, Idigfale oo sidoo kale loo yaqaano Muuse Nooleys, Daanweyne oo isna loo yaqaano Cabdalla Nooleys, Amaanle, Gudoonwaaq, Filkucaag, Amartiwaaq, Tabale, Cali Jibraahiil, Nuux Jibraahiil, Cabdiraxiin Ibraahiim, Wadalmoge, Reer Cumar, Reer Maxamuud oo iyagana usii kala baxa Abuukar oo jifo ahaan tiisa hoose ka kooban ilaa saddex jifo oo kale ah Faarax Ismaaciil, Ciise Ismaaciil iyo Maxamed Ismaaciil. Sidoo kaleete waxaa ka mid ah Reer Maxamuud Qaasin Maxamuud oo isna u kala baxa Maxamed Qaasin, Axmed Qaasin, Aadan Qaasin, Barre Qaasin iyo Ibraahim Qaasin. Majeerteen waxaa sidoo kaleeta ku jira jifooyinka kala ah Biciidiyaan iyo Siwaaqroon. Siwaaqroon ayaa waxa uu kala baxaa Cabdiraxmaan iyo Cawliyaan. Cabdiraxmaan haddaynu fiirinno isna waxa uu kala baxaa Aadan, Ibraahim Cabdisamad, Yuunis Cabdisamad iyo Maxamuud Cabdisamad. Cawliyaan isna haddaan fiirinno waxa uu kala baxaa Ciise Cawliyaan, Jibriil Cawliyaan, Haashim Cawliyaan. Jifada kale ee ka mid ah Siwaaqroon iyana waxaa la yidhaahdaa Maxamed Siwaaqroon. Weli waxaynu ku guda jirnaa jifooyinkii Majeerteen. Ugaas Saleebaan, Ismaaciil Saleebaan iyo Cali Saleebaan ayaa iyagana ka mid ah. Cali Saleebaan ayaa waxa uu sii kala baxaa Biciidiyaan Cali, Cawliyaan Cali, Cumar Cali, Aadan Cali iyo Ismaaciil Cali. Jifada kaleeta ee iyadana caanka ka ah beesha Majeerteen ayaa waxaa weeye Maxamuud Saleebaan oo u kala baxa Cumar Maxamuud, Cusmaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud. Beesha Majeerteen waxa ay lahayd boqortooyo caan ka ah dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeta guud ahaan Geeska Afrika. Mar ayaynu ka wada hadli doonaa, balse maanta aynu ka hadalno dadka caanka ah ee soo maray beeshaasi. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Maxamuud Faroole oo ahaa madaxweynihii hore ee ismaamul goboleedka Puntland, Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ahaa madaxweynihii labaad ee dalka Soomaaliya soo maray, isagoo dalka xukumayay 10kii bishii Juun 1967 ilaa laga soo gaaro 16kii Oktoobar 1969. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo isna dalka Soomaaliya ka soo noqday ra'iisul wasaare, xilkana hayay intii u dhexeysay 1964 ilaa 1967, sidoo kalena waxa uu soo noqday xogeyihii guud ee SYL. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isna ka soo noqday dalka Soomaaliya ra'iisul wasaare, sidoo kalena madaxweyne ka soo noqday ismaamul goboleedka Puntland. Cabdiqaadir Ciise Axmed Saalax oo isna ahaa suldaanka Ugaar Saleebaan oo Majeerteen ka tirsan, Cabdulaahi Axmed Ciro oo isna ahaa ninkii aasaasay National Academy for Strategy oo laga aasaasay dalka Soomaaliya, Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo ka mid ahaa madaxweynayaashii soo maray dalka Soomaaliya ayaa beeshani ka dhashay, Cabdulqawi Yuusuf oo ah madaxweynaha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa isna ka tirsan. Waxaa sidoo kaleeta ka mid ah Cali Cabdi Awaare, Cali Xaaji Warsame, Cali Yuusuf Keenadiid, Caashe Geela Diiriye, Ayaan Xirsi Cali, Baarax Cali Jaamac, Xaaji Bashiir Ismaaciil Yuusuf, Xaaji Maxamed Yaasiin Ismaaciil, Xasan Abshir Faarax, Xasan Cali Mire, Xirsi Magan Ciise, Ilhaan Cumar oo ah mid ka mid ah siyaasiinta dalka Mareykanka, ahna gabadhii ugu horreysay ee Soomaali ahayd
oo ka qayb gasha siyaasadda dalka Mareykanka. Iimaan, oo iyadana ah gabar fashionista ah magaceeda saxda ahna la yiraahdo Zara Maxamed Cabdulmaajid, oo uu dhalay safiir hore oo dalka Soomaaliya u fadhin jiray Sacuudi Carabiya, Jaamac Cali Jaamac oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa militarigii dalka Soomaaliya, soona noqday madaxweynihii Puntland, Maxamed Daahir Afrax oo isna ah qoraa sidoo kalena joornaaliista ah, Mire Xaaji Faarax Maxamed wasiirkii maaliyadda dalka Soomaaliya intii u dhexaysay 2004 ilaa 2006, Maxamed Cabdi Awaare isna garsoore ka noqday Puntland, Maxamed Cawaale Liibaan shaqsigii soo naqshadeeyey calanka Soomaaliya, Maxamed Siciid Xirsi Magan oo isna ahaa wasiirkii difaaca ee dalka Soomaaliya ahaana ninkii qabay mid ka mid ah hablihii u dhalay Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Abshir Muuse oo ahaa komandarkii ugu horreeyey ee ciidamada Soomaaliya, Maxamed Muuse Xirsi oo ahaa madaxweynihii saddexaad ee Puntland soo maray, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo soo noqday isna ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya xilligii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, Cusmaan Maxamuud oo isna ahaa boqorkii Majeerteen intii u dhexaysay 1800 ilaa 1900, Cusmaan Yuusuf Keenadiid oo ahaa mid ka mid ah dadka looga dambeeyey luuqadda Soomaaliga soona hindisay alfabeeto ka mid ah alfabeetooyinkii loo soo jeediyey inay Soomaaliya qaadato, Yaasiin Xaaji Cusmaan Sharmaarke oo isna ahaa mid ka mid ah aasaasiyaashii Somali Youth League, Yuusuf Cali Keenadiid waxa uu ahaa suldaankii Hobyo, Cumar Samatar waxa uu ka mid ahaa dadkii u dhowr xirtay inay xoreeyaan waddanka Soomaaliya kulana dagaalay Talyaaniga magaalada Hobyo, Cabdulaahi Siciid Dani oo ah madaxweynaha Puntland ee hadda maamula. Daawadayaal, intaa waxaynu ku soo koobaynaa taariikhdii koobneed ee Majeerteen. Tani intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa kale, waa anigoo in kaga tegaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.